ma waxaa sax ah idinkoo xoriyadintii dalka ah in labadii gole maanta ay isku tuurtuurayaan xeerarkii dalkan ee masiiriga dalkan lagu go'aaminayo iyo doorashooyinkooda karaatoon ay ku jiraan oo laamiga yaalaan xal miyaad u aragtaa soomaaha inaa waxa weeyaan shaqadii laydinigmaday aa qabsan kari weydeen oo dabcan bulshada u banaysan kuraasta doorashooyinka arrimahoodu maaha wax iska uun inta koox soo samayso dabadeedna halkan tahriibi dabeedna kan dhaafi dabeedna kan lacag ku mari dabeedna kan jiirsi maaha waa wax tahay qasab in laga helo tahriibintaad ka hadlaysaa iyo xeer la laali doono aad ku gudayso laalista xeerka ee koorumkiisi adigu aad furtay ee aad fadhiday codayntiisiina aad ka maqnayd shaqadoodii bay qabsadeen dee mudanayaashan gudaha fadhiyo shirgudoonku dii haddaa cidlamay fadhiyan inay shaqa u taalay oo ummadday u shaqaynayeen ma xeerkii waxa weeye adugu aad ka maqnayd koorumkiisana aad furtay baad maanta ku goodaysa inaad laalaysaan waaye ma ka mid ahayd mudanayaashii adigu dacwadda u gudbiyey golaha guurtida dacwaddaasi xeerka idin qeexaya amaba idin jidaynaya inaa u qortaan golaha guurtida oo u dacwootaan bal bulshada u iftiimi haddana waa daruuri in golahan oo golihii kale ahaa wixii saxan daruurigama doonistaada daruuri ka dhigaysa haddaan xeer la raaciyo sharciba aanu jirin maxamuud muxuu yahay adna xeer dejintii aad tahayso sharci jabin maaha talaabada kala qaada waxyaalaha qaarkood waa wax ku saabsan qalad sharci oo la galay ama anshax ku saabsan ama ku saabsan shaqo uu qof gudan waay dhibaan qalad sharci galay muxuu doodiisu tahay horta horta dhigayso wax diidaya maadaama aanay jirin wax ogolana dee ma jiraan oo sharciga raacaysa aadna noo sheegaysa soomaa dee cidlaa dhaqaaqaysa ma jirtaa oo arrimahan labada gole laftoodibay leyma ka dhex balaamatay xitaa oo labadii shirgudoonbaaba arrintoodu waxa weeyaan iyaga laftooda ay khilaaf ka taagan yahay cid iminka arrintaas xil saartay oo weli ka odayanaysa ma jirtaa isoo jeedaysa anigu niyo ma garanayo cidda dabada ka riixaysa waxaan kugu yidhi xukuumadda soo rool badan idinkuma leh dabcan xildhibaan anigu sheekadan nooc riwaayad oo filim filim ah waxaan u bixiyey 20 minute iyo 2 motion waxyaalaha la ansixinaya maya matalan adigu waxaad ka mid tahay dadkii fadhiyey markii koorumku furmay saaka maxay ka dhigan tahay haddii koorumkii baa furteen oo aad joogteen inaad maqan tihiin markii codayntu ay dhacayso soo mas-uuliyad dare xaggiina ka timi maa xildhibaan maxamuud saalax cabdi oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ee kana tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada somalilan ee laga soo doortay gobolka sanaag mudane ugu horeyn horyaal t v waan kugu soo dhoweynayaa bal golihii wakiilada somalilan amaba golihii baarlamaanka xiisado ayaa waqtigan ka aloosan ka dhashay xeerar ku saabsan arrimaha doorashooyinka bal bulshadu ilaa iyo shalay oo laga soo bilaabo subaxnimadii loogu soo toosay iyadoo xeerar karaatoon ku jira golaha ayaasha dhexdiisa waxa weeyaan ay yaalaan oo xalay halkaa ay ku waahbariisteen sida la sheegayo bal xiisadaha dadku isha ayay ku hayaan maxaad kala wadaagaysaa bal warbixinse maxaad ka siinaysaa cabdiqani waa dhowahay aadna oo aad mahadsan tahay salaan taa kadib waxaan doonayaa inaan tilmaamo marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa in goluhu uu amba ay ka timaado buuq iyo golaha kale ee golaha guurtidaba waayo golayaasha dadku waxay ka filayaan waxyaalo waaweyn oo culculus marka waan uga cudur daaraya bulshada aad iyo aadna waa uga raalli gelinayaa in ay buuq ay dhibsadaan ama ay u arkaan inay aanay miisaanka ka hooseeyo xildhibaanada iyo golaha wakiilada ama golaha kaleba inay dareemaan aada iyo aad baan bulshada uga raalli gelinayaa intaa kadib waxaan jeclahay inaan tilmaamo soomaalidu waxay tidhaahdaa wadaantii gunta ku xumaataa faylkay la tagtaa macnaha haddii alifkii waxaa la yidhi albaqra alifka kaa xumaada albaqruu la tagaa marka ma rabo inaan xagga sare ama halka maanta sheekadu joogto ka bilaaba waxaan jeclahay in halkii wax ka qaldameen aan sheego dabadna ay bulshadu u aragto ama ay fahanto inay meesha wax ka qaldameen tahay meesha kale ee haddeerna tahay in wax laga saxo waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo ama u sheego golaha baarlamaanku wuxuu ku aasaasan yahay wuxuu leeyahay xeer hoosaado uu ku dhaqmo oo uu u maro waxyaalaha uu samaynayo ama shaqooyinka uu qabanayo u maro laguma fursado siyaasadeed oo kooxi leedahay ama qof leeyahay ama dana siyaasadeed oo cid golaha ka mid ihi kama socon karaan golaha oo waxa xanibaya xeer hoosaadada iyo shuruucdaasi marka waa inuu qofku danaha uu leeyahay ee xisbi leeyahay kooxi leedahay qof leeyahay oo ku saabsan dana siyaasadeed inuu u maro xeeroosaadka iyo wadadaas unbaa sax ah marka waxa weeye qadiyadan haddaan u imaado
golo horta markii hore aan ku noqday waa gole siyaasadeed waa sax dadka qaar markay leeyahay waa gole siyaasadeed oo xil dhibaano xisbiya siyaasadeed ka yimaa isugu yimaadeen laakiin waxa ka badan inta uu yahay gole siyaasadeed gole sharci dejineed iyo gole sharci ilaalineed marka waa taa taqasbaysa in waxa ay sameynayaan oo dhan ay u raacaan habab iyo xeerosaado ay dhigteen iyo dastuurka qaranka sida awgeed qadiyadii maantii dhaweyd golaha ka dhacday ee la isku qabtay ee 33 xildhibaan ay ku soo gudbiyeen mooshinkii labadii mooshin ee wax ka bedelka lagu sameeyay bataatanba waxay ka hor imanayeen xeerosaadka golaha waxaan jecelahay markaa inaan tilmaamo qodobada ay ka hor imanayeen waxaana ay uga hor imanayeen waa sax malihii waxa nidaamkii ay ku keenay xildhibaanadu ee mooshinka baa qaldanaa saxb weeye inay xildhibaanadu mooshina keenaan waa ku ammaanaya inay ka fikireen in cakirankan jira ee siyaasadeed iyagoo dee waddankaba inay ka fikireen inay sameeyaan oo ay ka fikireen inay mooshin ka keenaan laakiin mooshinkaasi dhibta dhacday waxa weeye wuu lumay lumistaasna anigu waxaan inta badan wax uga tirinayaa shirgudoonka waxay ahayd inay xildhibaanada ku ilaaliyaan ay ku ilaaliyaan xeerka iyo wixii la qortay waxaan taabanayaa markaa qodobada sheegaya waa sababta loo cadeeyay sida loo cadeeyay weeye halkan markaa ka hadlaya marka hore kooramka goluhu ama guntanka ama inta uu shir goluhu ku qabsan karo ama uu ku codayn karaa waa 24 waa kala badh iyo hal waxaa sheegaya qodobka 24aad faqradiisa koowaad in kooramka goluhu uu yahay 24 isla qodobka labaad markaa ma 24kii wax ka yar buu ku furmay baad leedahay waxaa kala jaada waa halka aan doonayo inaan caddeeyo waxaa kala jaada waqtiga codayntu dhacday iyo waqtiga uu furmay goluhu arrinkaas baan doonayaa inaan si waadax u caddeeyo waxaan sheegayaa markaa 24 weeye kooramka goluhu qodobka 42aad faqradiisa labaad waxay sheegaysaa gudoomiyaha ayaa xaqiijinaya kooramka inta aan codka la qaadin in halkaa la dhadhansado oo aada loo fahmaa loo baahan yahay waa inta aan codka la qaadin waa farada labaad ee qodobka 42aad isla faqrada saddexaad ayaa macnihii macno ku dhowi ku soo noqday oo isla waqtiga codayntaasna ka hadlaya ka hor inta aan codka la qaadin xubin kasta oo golaha ayaa codsan kartaa in la hubiyo kooramku inuu dhan yahay in 24 fadhiyaan waxaa codsan karta xubin kasta oo golaha ka mid ah qodobku wuxuu sii sheegayaa inuu gudoomiyaha waajib ku tahay inuu hubiyo oo codsiga uu aqbalo xubinta waxaanu weli waqtiga aynu taagannahay waa waqti specifica waa waqtiga codaynta maaha waqtigii kooramka la furay maaha saaka intii joogtay maaha intii shalay joogtay waa waqtiga codaynta baynu weli maraynaa waxaa sii caddaynaya oo waadix ka dhigaya qodobka afraad oo sheegaya go'aamada ka soo baxa golaha wakiiladu waa sax islaa sharci haddii kooramku jiray xilligii codka kaasu isagu wuxuu isla markaana waafaqsan yahay xeerosaadka wuxuu kaasu si cadba u sheegayaa in waqtiga laga hadlaya aanay waqtigii golaha la furay ahayn waqtigii saaka ahayn waqtigii doodu socotay ahayn waqtigii mooshinka la akhriyay ahayn ee ay tahay waqtigii codayntu dhacaysay inta aanan kaa dhexgalo marka aad ka hadlayso sharciga ee sharciga aad qaxayso mudanayaashii adigu waxaad ku jirto oo aad ka mid ahay haddaan khaldanayn u gudbiyey golaha guurtida cabashada u gudbiyey cabashadaasi sharciga idiin fasaxaya inaad cabasho u gudbisaan maxay tahay aan gaaro halkaas waa su-aal soo socota oo su-aasheeda raallaha waan ka jawaabi doonaa waxaan markaa doonayaa horta inaynu sugno qadiyadu sharci ma tahay mise sharci maaha haddaynu halkaa isla garanay in xeerosaadkii uu intaa qorayo waxyaalaha tafsiirka sharciga ama tafsiir oo dhanba waxaa loo kala qaadaa labo tafsiir ma-awleh oo la leexleexin karo macnaha ixtimaalaad buu geli karaa sidaas mise sidaa waxaa laga yaabaa dee lama sheegin halkan waqtiga codaynta waxaa la sheega in kooramku uunu 24 yahay waa ixtimaal wixiiba waa la caddeeyo waxa layii waa waqtiga codaynta
marka ma geli karto wax muran ah oo kale oo la gelin karaayo la oran kara saas ay ahayd iyo saas ahayd ma jirto marka labaad waa tafsiirka caynkaas waa tafsiir nas ah oo ku cad yihiin wixii uu sheegayay ama wixii ay ahayd inaan laga murmin haddii ay sidaa tahay aniga waxay la tahay horta waxa cad oo kale iyana muhiima in la sugo in xildhibaanada halkaa fadhiyey ee golaha fadhiyey ay 33 ahaayeen cid ka murmi karta oo ma jirto odhan karta 23 ma ahayn kuwa codeeyey ee golahaba fadhiyey ama haaha ku codeeye ama madaxa ku codeeye inta fadhiday golaha inay waqtigaa codeynta ee uu sheegayo xeerkan iyo qodobkan inay 33 ahayd muranka ma jiro wuxuu isticmaalay guddoomiyuhu eray ah 19 ba aamusa that means wuxuu dadkana ugu qeexay inay 19 fadhiyeen saaka markii ay golaha la fadhiistay golihii saaka waa laga yimid xilliga codeynta la joogay sheekh imisa xilliga codeynta fadhiyey su'aashaadii waxa la tahay isaga la weydiin doonaa iyo cidii kale ee golaha la fadhiyey horta maxay ka dhigan tahay in mudane fadhiyey waqtigii kalfadhigu uu furmay waqtigii codeynta uu joogi waayay maxay taas ka dhigan tahay lifteed balbushada uu qaxay wax diidaya eeg wax diidaya eeg waxay weeye dooda way sii soconaysaa oo doodu way furantahay laakiin waxaa laga waramay in waxyaalaha la ansixinaya maya matalan adigu waxaad ka mid tahay dadkii fadhiyey markii kooranku furmay saaka maxay ka dhigan tahay haddii kooranki baa furteen oo aad joogteen inaad maqan tihiin markii codayntu ay dhacayso soo mas-uuliyadda xaggiina ka timi maaha anshaxa laakiin se xeerarka marka ay dhalanayaan xeerarku waa waxyaalo mustaqbalka iyo waddanka saameyn ku leh waa sababta loo ogolaaday inay kooraman ku soo baxaane aanay ku soo bixin wax kooram ka dhiman marka taas waa arrin iska anshax sidaa awgeed haddii aynu intan isla garanay oo caddaynay in xilligii codeynta aan kooram jirin qodobka waxaa daweynaya oo markaa arrinkan saxaya qodobka 27-aad ee xeer hoosaadka codeynta dhacday ee shacri darada ahayd ee 33 mudane ay codeeyeen ee ay dabadeedna labada mooshin ay waqtiga intaa lee ku marsiiyeen qaladka yimi waxaa saxaya qodobka 27-aad ee xeer hoosaadka oo u dhigan in habraac kasta oo galaweynaha ama guddiyadu u maraan howlqabadkooda oo aan waafaqsan xeer hoosaadku uu yahay waxba kama jiraan marka su-aasha halkan imanaysa waxa weeye ka hor intaanu guurtiga u tegin xeerkani oo sida aad ogtahay aqlabiyadda goluhu ka soo horjeesteen ama inta badana goluhu waa in la laalo oo lagu laalo go-aan gole waana sharci maadaama uu ma aanu marin shaqadaa la qabtay loo marin xeer hoosaadkii waa inuu goluhu laalo markaa hadda ama ha la yidhahdo guurta loo geeyey ama bannaan baa la dhigay ama meelkaa laga soo wareejiyey xeer halkaas ay tahay inuu tago ma ahayne golaha iyaga yaalla golaha iyagay tahay inuu laalo oo uu dabadeedna yidhaahdo waddadiisa ha la soo mariyo mudane waxaa tahay mudane ka tirsan golaha baarlamaanka soomaaliland wakiil iyo eegmane bulshada soomaaliland ay eegmatay oo meesha u fadhiya mas-uuliyad qaran ayaa dabcan idin saaran adiga iyo xildhibaanada kula midka ah ma waxaa saxa idinkoo xoojintii dalka ah in labadii gole maanta ay isku tuurtuurayaan xeerarkii dalkan ee masiiriga dalkan lagu go-aaminayo iyo doorashooyinkooda karaatoon ay ku jiraan oo laamiga yaallaan xal miyaad u aragtaa soomaaha inaa waxa weeyaan shaqadii laydin igmaday aa qabsan kari weydeen oo dabcan bulshada u banaysan kuraasta waan ka cudurdaartay bilowgii bulshadana waan ka raali geliyay qaladka halkaa ka dhacay waxaan aad ugu xumahay laba xeer oo masiiriya oo doorashada ku saabsan oo saameynteeda leh anigu sheekadan nooc riwaayad oo filim filim ah waxaan u bixiyey 20 minute iyo 2 motion waa caqliga ayaa aada wuxuu diidayaa in laga fikiro ay cid xildhibaana si aad sheegayso maskaxdiisa ku soo dhacdo labada xeer ee miisaankaa leh ee waddanka xagga uu socda mooyaane xagga kale u jahayn kara dagaalo xataa ehliya doorashooyinku geliyaan bay geliyaan wadamada istaabilka ee degan ee aqoonsiga leh ictiraafka leh in si yar oo simbl 20 daqiiqo inta gariiqaanku eego kadu eego dabadeedna gacanta loo taago la yidhaahdo meel baa la mariyey waxaan kaloo sheegayaa dowladdu waaba xisbi mucaaradahe
oo askar leh oo iyadu maamusho askarta ma laha askarta iyadu laakiin de way waxa la oran karaa dawladdu imkaniyad badan bay haysataa marka loo eego mucaaradka ma sameyn karto inay xeer intay soo sameeyso iyadu xoojiso dabeedna eriido dabeedna dhaafiso dabeedna oo aanay mucaaradka iyo cid kale aanay heshiis ku ahayn doorashooyinka arrimahoodu ma aha wax iska uun inta koox soo sameeyso dabeedna halkan tahriibi dabeedna kan dhaafi dabeedna kan lacag ku mari dabeedna kan jiirsi ماها ووحت هاي قصب إن لقيه تهريبين تاتك هذا سا يحير للالي دونو أتكو قديسو لاليس تحير كا كورم كيسي آدوغا آدفورتاي آدفردي عدين تيسينا آدكا مغنايد الشغل هذا بيبقى بسادة يعني ده مدرنا ياشين يقولها فريدي شو قدوه كدي هذا علمي فريدي الشغل وتعليه وما ديو شقينين محير كي وحوي هذا قاعد كم غنيت كورم كيس أنا أفرت بعد ما أنت كوجودي سنة لا لا يسان وان كهلا سؤال شاس ده مرحبا إنك أصلا نقطة وحن كوري وقت حل لقى عضين تا حير كاسي هدول لبي أفرت نقف هلاي وان كو قصبنا أما أن مغنا ده ما نشوف هدول لبي أفرت هلاي سيدا فقرد ده سو نمبر فور وشرعي صح صح إصلاح شرعي داليد جوجان كصباح هذول اللي بيجي أفرتن حل اللي جعد كهلاي ويا ما كم تعود من رياش هذا تعود وبتبي قلها قرتي ها تعود داسي حركة إدين قي حياة أما بيدين كدين هي إنا قرتان قلها قرتي ده ودعوتان بل بشدو ويفتيم وحنكو واسح واحد شراء وهذا الشقيان طلبة قلها كده حيسا قار كود دستور كي كعده way kamid tahay qaabka ay isugu gudbiyaan qaabka ay isugu gudbiyaan xeerarka ama isugu celiyaan waxay kamid tahay de dastuurka kamid tahay ayaga ay ku cadahay waxaan ku xunahay anagu intaanu nimineyna aan sameyn golayaashii waqtiga badan joogay naga horeeyay aanay sameyn xeerosaad labada gole ka dhaxay maadaama aanu xeerosaad labada gole ka dhaxay jirin golaha gurtii markii hore waa golihii wadayaasha gudoomiyaha golaha guurtuna waa gudoomiyaha golaha baarlamaanka waad aragtay fadhiyada marka la isku yimaado isaga gudoomiyaha golaha guurtuna waa golaha uu xil saaran isqabadka ama siyaasada ku yimaado ama ha ku yimaado een arrimo kale ha ku yimaade waa golaha wadanka oo dhan xil saaran marka waa inkastoo ay xoroosaad qoran jiray oo sheegaya anaga iyo labada golo u dhaxeeya oo ah inaan nooc aan isugu dacwoonayno ama aan wax isugu gudbinayno haddana waa daruuri in golahan oo golihii kale ahaa wixii saxan ee daruuri ma sa ma doonistaada daruur ka dhigaysa hadaan xeer la raaciyo sharci baa aanu jirin maxamuud muxuu yahay adna xeer dejinta aad tahay soo sharci jabin maaha talaabada kala qaadaa sharci jabin maaha sharci jabin waxa la yiraahdaa marka sharci yaala aad dhaafto ee jiido laakiin waxaan ku wari isfahanka cayn sharci baa yaala aad mudanahu hadii dacwad cid ay dacwoonaysaaba inay maxkamad u qorotay xeer iyo hay'ado waxa weeye dastuuriyad horta waa kala jaad waay waxaan rabnaa inaan wax saxno waay saxiiduna waxayna tusaysaa wadooyinka aanu maraynaa inay dhowr noqon karaan waxay tahay inaanu ku saxno maadaama aanu annagu cidii sharciga ku taagnayd ahayd maadaama aanu aqlabiyadda gol ahayn labada arrimood waa laba arrimood muhiima aqlabiyadda gol waa muhiim aqlabiyadda gol waa golay hagtaa oo ra'yigooda ay tahay in la raaco waa waajib marka labaadna waxaan nahay saxii qoladii saxnayd marka inaanu wadooyin marno aanu ku saxayna waxaan oo aan sharcigu diiday wax diidaya jirin oo cid nagu oran karta hadeer qodobkaas inaad gudida guurta inaad u sheegtaan inaad arrinka la saxo oo aad u gudbisaan konseenkiina wax diidaya maadaama aanay jirin waxa golanada ma jiraan oo shaqada raacay aan shinu sheegay Soomaaliya dad arrimaha asalkooda waa sugnaanta hadii aanay jirin wax diidaya labada aragtiyood wariyay tahay waqti badan ay ku soo martay su'aashaas arrimuhu waa xalaal marka hore sheego ila dalil xaraantinimana yaa la helo marka arrin kasta oo la sameeyo oo aan dalil diidi ama aan wax diidayo sharci oo aan ahayn oo waliba dan oo ah qadiyada marka taala in laga wada hadlo oo guurtu ay dee ka wadaayo soo fahanto wax meesha yaalo oo ay fahanto aqlabada golu meesha maray oo ay fahanto qodobada iyo wax xeerasaad ku yahay waa daruuri bay ahayd soo ma marka taas waa arrin marka mawduucaaba laga tago waxaad xustay dabcan in xildhibaano dhowr iyo soddon ay waqtiga codaynta fadhiyeen 28 xildhibaan ayaa bulshada aanu ka midka nahay dooratay oo golaha loo dirsada 28kii marka dhowr iyo soddon ay fadhiyaan lambar weyn baa maqan waxaa laga warqabaa mudanayaasha waxa weeyaan aad isku garabka tihiin xusbiga kulmiye inay madaxweynaha daba yaacayeen
مالن تاسو أي مريين قبل هذا برجع سومالي الآن كوا كلام دنا كله كم غناه إن بدن قلها شرقيدون كوا كهال دارين تاس أو شيء حويان حلي بانو كده حمل ما هي دي فلنتا وسيردها أيوه حويان كوا هولن صوب الحين تشتغل قبسن العين مودنا سوي دي ما مغطى مودنا ياشي قلها وكيل هذا سجود مكادو يجيسو إن مال كسرتان شرقيدون كإن أنا يشرين الخاصة أد وجوين إن أيدو كتشانس كبحسون عليه دي. نيو رما قاركود وحب مهين إن ده لغة هذاسي وحيلا قاركود وحكو سابسان قلت شرعي ولا قلت. وحيلا وأما شحكو سابسان أما كو سابسان شقاء وقف جدًا وين. اللي ما قلت شرعي قال يمحو دو ديسو تايبرت. أرت دقيش. إنه أما شقدي ساقف كجابيو أما وديك أنا كجابين أما ووقت جيسي جم دام أنا يمان وأرد مكلا. لكن waxaan ka wada hadlaynaa waa arrimaha Masiiriya oo qaranka taabanaya oo go'aamo ku soo baxaya oo go'aankiisii leh marka arinka uu hadda leedahay gudoomiyuhu muxuu ku qaldamay waan ku sheegayaa gudoomiyuhu muxuu ku qaldamay waa kuwan aan ka hadlayaa ku jira talaabooyin kan oo qaada ku jira imika golihiin fasax sharci oo uu ku fasaxan yahay oo haata ku maqan yahay ma jiro bal dadka uu macneeyo muddo saddex farcashaan ama meedan fariisanin wii meel ugu fasaxayna ma jirto sababta golihiin uu fariisan lahayay hodheeladu tuban yihiin maxayta wuxuu tuban yahay wuxuu fasaxay shaqada uu u socon weeyday sidaba muranka sharciyeeyay ee yimaada waa in deew la saxa saxida la saxayna waa in wadooyin loo maro wadooyinka loo marayna waxa kamid ah cid qaladka sharciga gashay inay saxdo weli waxaan ku qancin garabkii hawshan sameeyay oo gudoomiyaha kuxigeenka koobaad iyo hoggaaminayay gudoomiyaha kuxigeenka labaad ayaa waxaanay ku qancin inay golahi qaladkii ay ka galeen saxan marka dawadooyin baanu marayna saakaba gudiba u tagtay anaga naga mida oo ay wada hadleen waxaanu ma gudiba jirto kala dab qaadaysa labada garab anaga ma team naga mida oo aanu anagu saaray oo gudiya ayaa saaka gudoomiyaha la kulantay waxay ka wada hadlayaan inay ku soo noqdaan demiskii oo ay de saxan wixii ay qaldeen marka dawaynaanu waqti siinaa ila ma aha inaannu isku buuqno golaha ku noqone وين أنا وقت سنين أنا ندي وده هذا الله ده أرمها أنا شرفت مياني حلبان قرن بعده إجمنا يا الله صوت ورتم مياني شرفت كتشرين هي طبعا شرع جوبا إن قوليه إني أكون ده مرنتان وقوليه إني أكون ده حلستان خلافات كتشرو أو شرر كان هو الله وحوي أن مش أي كبحان حلبان ندي قرن كوني ما نبى مال قل أي كشر يسوع أول والله نسبين يدبي ذكر ريح يسوع أنا يوم حتى بلح بنانين أنا أقول يوم ما قرن يدعي دل يدبي ذكر ريح يسوع وحن كوني وما تصور رأي البطن إنه كمله طبعا حليبان وحن دوني أنا أنا أتكلم عديه وحن كويدي هل كان عدة عبانة سا ما عدة لا وحلا صحه أما عدة دوني سيني واحد صح ذا وأغلبية دي قلها أغلبية دي قلها أنفهن أغلبية دي قلها كمان صعب سنة أما ما كم كوبنا إسبهاي سي أما حلف السياسة ديت وحن عن كل شيء جي هو أغلبية دي قلها يلا وحبان الصحة إن حول بأن كتشرنا وحن دوني إن إن وحيل لقال ضيلا صحه أغلبية داسي كما سلايسنا حلفو أما إسبهايس السياسة دي ما وأركتي شرعي بيكو فردي دا وحكد وانتا يمركا حلفة السياسة دي دو انتا إسكاشان بورستي دوني إني حلفة كالا كاورتك تاما حسبيات معارض كاورتك توي كد وانتا هداد أركتي شرعي أدكم إذا يسنتهين ومضرياشي لكن ومضرياشي كصابحة حسبي كل مية وقارنا ورأيمك كالسعودان قارنا ولي كل مية وحوي ياري قد يدي سحب بارسين سوما ما يصدق هذا حسبي بوي كسب حن مركي خرائ حسبي دشرين هدا الروان كوع دين يا أورك كاه يبي أبدين يجيني حسبي كل مية تام على هذا وحويه إنا يكون إذا يسيه هنا أركت شرعي أنا حلف السياسة ده الحين مركه وإنا أقبلان شرقدون كانوا يوج حد ما نضع جرب كم معارض كاه لا بده حسبي كتر سنة بعد واحد عدين يسينا لشرين فرهيم مدحتوه ده كسب فلية وكل ما ضن دبدي كريحية oo dabcan rool ay ku leedahay xisbiga kulmiye xukuumadiisu xilibaan xilibaanada garbaha ay hoolada joogay fariisan la furayaasha baan u qaadanay waxaan ku sheegayaa marka aad ka hadlayso urrada oo ku aad hadda aan hadal tilmaamay ku jiraan waxa tartamayaan xisbiga kulmiye tartankan hadda socda ama waxan la wada wax weeye hadii ay dadku sideedna tartamayaan des suragal maaha in ay didan la ishtimaan laba iska soo jeeda ma kulmaan laakiin waxyaalaha kulmin kara oo qori waxa weeye aragti sharci oo taa aan hadeer ku sheegay uu naag tahay marka waxan ku sheegayaa aan doonayaa in aad adiguna fahanto dadkuna fahmaan
annagu manihin isbahaysi siyaasadeed manihin xulufa siyaasadeed waxaanu nahay aqlabeedii golaha oo ku midowday aragti sharci aragtida sharci baanu saaxiibadayadina doonaynaa inaanu ku qancinno oo shirgudoonka labada xubnooda ka mid ah ay u yihiin hoggaan u yihiin marka de taas baan u baahanay inaan waqti siino taas aanu inaan ka wada doodno taas aanu u baahanay inaan isku qancinno oo aanu de ka wada hadalo oo aanu de dabadeedna aanu meel isla dhigno ugu dambeyntii xeerkan imika waxa weeyaan arrintan ay ka taagan tahay ma sidaas uu ku gubtay mise xal kale loo hayaa mayma guban waa kala jaad xeerku noocii uu hadda dee u baxay ee ahayd in uu sidan ku uu sidan golaha ku maray ayay tahay ayuun baanu dee u ansixin laakiin xeerkii weli wuu yaalla waa laga wada hadli karaa habraacii loo maray mar haddii la laalay wakiiladu oo halkaa golaha waxa wax diiday aqlabiyadda golaha waxaan ku yidhi aqlabiyadda golaha iyo xeerosaadka wax diidi kara waxa ama xeerosaadkii diida ama aqlabiyadda midkoodna ma diidan aqlabiyadda xeerosaadka cuskanaysa ayaa diidi karta ogolaana karta aqlabiyadda kama dhicin cidi isuguma iman wax kaleo ka samaysa ma jiraan waa uun xoogaa dee ma garanaysaa ay aqlabiyadu markuu golihiiniba dhaafay bay hadlaysaa soo maaha marka meesha joogay aqlabiyadiiba ma joogin de haddaan aqlabiyadiiba jirin sidaad adigu xeer ku ansixisa haddaan aqlabiyadii iyo gooramkii jirin adigu sidaad xeer ku ansixisa su-aashaasaa ka horeysaba in uu ansaxay inuu maray inaanu marin su-aalahaasaade ka horeeya waana tahay in ku tahay ina marada ugu dambeyntii waxaan la dardaarmayaa oo dama inaan usoo jeediyo dardaaran ugu horeyn gudoomiyaha koobaad gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale garabka kale ee saaxiibadaya ee mooshinkan dee soo diyaariyey ee dabada ka riixayay waxaan kaloo doonayaa inaan qolo niman kale halkan oo odayaala ka xuso oo aan aada u jecelahay oo garyaqaanada ay ka mid yihiin waddanka garyaqaanada heer qaran ee dee qaranka uu leeyahay ee marii anigu midiya laba dee ma sheegaya laakiin dadka garyaqaanada ah ee aqoonta sharciga leh saddexdaa qolaba waxaan doonayaa inaan saddex ere yidhaahdo marka hore gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad waxaan usoo jeedinayaa ixtiraam badan bay iga mudan yihiin waa gudoomiyahaygii waa nin helu sharafa waa nin mas-uuliyad badan saaran tahay gudoomiye ku-xigeenka labaadna waa la mid waxaan usoo jeedinayaa inay adkeeyaan oo midnimada golaha inay mas-uuliyadooda qaataan inay dee hadda gaadhaan halkii golaha laysugu jiidi lahaa ama golaha ay dee laysugu dhoweyn lahaa inay mar kasta niyadda ku hayaan aqlabiyadda golaha aqlabiyadda golaha oo weliba sidaan haddeer sharaxay ku salaysan aragti sharci waa laba arrin oo muhiim ah inaad aqlabiyadda golaha ilaalisaana waa muhiim inaad marka ay iyagu saxan yihiin aad ka baydhaa laakiin waa wax mustaxiila oo aan dhici karin marka waxaan u jeedinayaa inay aqlabiyadda golaha ilaaliyaan weliba marka ay aqlabiyadda golahu aragti sharci ay xambaarsan tahay waxay la tahay halkaa wixii ka dambeeya inay dee ay tahay dee meel kale oo aan dee lasii dhaafi karin wuxuu yidhi saaxid khamaani dharkeyn mudmuday hoosna maray madhu xunsha lee mugii meel weel ma dhaafi alloo mooskayaan jabin iyaga intaasaan runaya garabka xisbiyada mucaaradkaana waxaan leeyahay saaxiibadaya aada iyo aada baa u mahadsan tihiin inaad ka fikirtaan inaynu cakrinkan ka baxno waad ku mahadsan tihiin inaad ka fikirtaan waad ku mahadsan tihiin laakiin in cali qablaxa wuxuu yidhi ilaahay waxaanu isloognahay jiray oo maxaa isloogtihiin buu yidhio baa la yidhio biyaha weysadeedaa ku jira ilahay waa isloognahay buu yidhi inagu waxaynu isla garanayno xildhibaana ahaan oo xeerosaadkeenna iyo dee dad kale oo badan oo sharciga yaqaanaaba in la garanayaan baa jira alay ninba ciyaal been u sheego wuxuu ku yidhi warnimayo halkaasaa lacag laga soo garanayay halkaa tagaa dukaankaasaa lacag laga qaadanayo lacag lagu qaybinaya dabeedna midba mid buu u sheegay yararkii midba mid buu u sheegay dabeedna way carareen meeshii bay tageen kuwo kaloo arkay carareen markii dambe isna raaco yidhi wabalba taasoo waxaa laga yaabaa in wax meeshii jiraan bee waana tii uu isagu sheegay waxaan leeyahay dee waa inaad xaqiiqada aynu waajahno waa inaynu garanno xeer inaga baxay ma jiro xeer ansaxay ma jiro
حراسات كنيبة أين وضع هاي سنة وحنو هاي سنة وحنو سلا قرن إنه وحنا جلطة هاي إلى إنه حقيقة ده ونما عدنه إنه وضن كأطرنه إلى إن أنا كفكرين سيدا عدر مركي دولة شيء ولا دولة ولا أرر ولا حسبيه إذ وضن كان حير كما كسم كسمين كرتا عن لسلا أقولين أقولياش ودوين كشرع جها سومرين وضبطنا إن تركيسي وحقا أنتي أصل سماي صد ضبطنا فلين كرتا مع الدولة ده مركز لقو دارو إن أنا يشرين إن إنه حقيقة ده واجهنا إن إنه قوله ندي بسكون ما عندنا إن شاء الله ما أنت سبت لجاربه إن إنه صحنا وحينا قدامي إن إنه وضن كأطرنا إن إنه الله صار نقولنا مسؤولية دني إن إنه ضد كوعذر دارنا وحينا قدامي ضد كينا صادر طي يو قرن كسمال لادرنا وعذر دارنا وعن شعله إن إنه تاسمينه قل هذا كله عندنا إن إنجر إذا هذا وقري غامن هذا ويكون قري غامن هذا هو وين الدوله هكلا قل كمرما مراعضة هي تفيه ده هلا ولما أصوح النقلين وضن كان مسؤولات بين كسر مسؤولات بين كسر إنه هو شروع وضن كباتر على بانون قانا وأنا عان إن قري غامن هذا ما أنت ومد وليبا ان انتير اي وما وحيد اما دانا سياسة دا اما دانا وحيد دانا ها ايكتي وحالينا مسؤولية دا قاطة نوك هالايا وان عسومي ان قرب كيقا با يدين ديارة اقاقي ودارت مدانا حليبا محمود صالح مدانا قولي بارلمان او وكيل الله ايا تاي او اقمنا خطاب باك عانت سارتين او بشيدن ايا متلابتين بلورتا محا قولها وكيلادو اي استعملوا جوا رأنا سلاح فارتن كا كل شيء أسعى في الحدود ويوقف على الصفايا أيوة اللي بعنا ده غيرك تام حكيمي هدي مركل اللي هي دتك سياسيين تا سياسة دو التعددة أركتيا بدن بيلاتها وحيلاتها برشرة وحيلاتها حليو عليسيو لكن ما يش الشرعي أركتيا الشرعي ما يلاتو ده واحد قرن أفقه ما هو كل شيء ما هو كل قدني هاي واحد قرن أما واحد قرن بشراء أما أما ما شراء marka waa sababta ay qofka siyaasiga ahina daay culaysadaas u duwan ee ay ugu keenaan inuu marba halka uu islaahdo xisbigaaga dawladda xukuumadda ka tirsan tahay ururkaaga ama dantaada meelahaas baad ka soo bixi karta waa taen marka xataa xildhibaanada marka ka hadlay hadeer duwati aan lahaa waxaan u baahanahay inaynu deeqadiyadan ويين الدعوة إسكا؟ وأيو مر مربع واحد عيا حل بنا اللي لفت جوده. إن برشل صاروا. أو أسبوع ذي كسب حم برشل صار. مركع ولا إسكا سيد حضو باهنا إسا وحتى دي قدومي وكمدي إلا قدومي واحد بنا. وحضو باهنا إسا هنا مر مركع غير كود بعد سكود إسا هنا سرعية سرعة ضربة. وبيصيرشين كا قاعد كجن حسطه. مركا وحنا ليه هاي الدمار حتى واقع جن حسيتين وسيشن كين لكن دماها حقيقة ما ووو وحي هاي ذو حوجة دي ما كنا يساعين بلتك أمر ريليف كل شيء أمر بلتك الموتيفيشن كل شيء واحد نطان كديكتور وجيم أمر ما كنا يساعين كبديو كل فطاي برت وحكي عقد جن ساعين دي ما كنا يساعين يلكي إنجر وشرتي marka inta haydina haato idin ka laftigiino in siyaasinta wax dibanada ku jira intaas waxa haato in goolkiyo ay ku dhufteen in birta han noqoto dhawayn xaqiiqda uu nimaadna marka marka xil dibanada iyo gariiqanadaba waan jecelahay inaynu xaqiiqda uu nimaadno inaynu wax saxno inaynu qarankeena u turno inaynu hore u socono ma waxa jira maxamuud saalax xil diban ma waxa jira mooshin ay diyaarinayaan garab kan aad ka mid ka tahay ee xukuumadda lagu tuumayay ururada waxa weeyaan ka ahay kamid yihiin oo ku saabsan inay xil ka qaadis ku sameeyaan gudoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdisaaq Khaliif booshinka moogi wax hadda ku saabsan waniga hadalkayga horena ugu jirtay waxaanu saxayna qaladaadkii aan leeyahay qalad waxa lagu saxayo waxa kamid ah in la soo dhigi doono marka golo fadhiisto xeer la soo dhigi doono waxa weeyaan dad ku saabsan xil ka qaadis ba ma jirtaa arintaas xilka qaadistu waa ciqaab ma aha ku saxid xilka qaadistu waa in lagu ciqaabo
dambigu sameeyay markaa ma caqab sameeyay taami jirta waxa ka horeysa de in la saxo qaladkii la saxo oo la qaato oo gudoomiyaha qodob ma aha ila waa xilibaano 33 ah gudoomiyuhu kamid yahay inay saxaan oo qaranka wixii ay ka galeenna u saxaan anaga golaha dhaxdeena ay saxaan marka ma iman karto marka in de talaabada loo gudbo waana talaabadaas waa ciqaab ma aha saxisma marka waxa ka horeysa talaabooyinka la qaaday ee caadiga ah ee maamulka ama daaqliga caadiga ah ku tusiyo inaad horto wax saxdo oo aad cid qaladka gashay ay qaladii apologies ka bixiso ay dabadeedna inta ka dabadeedna la isaga yimaado hadda dhaqaaqaysa ma jirtaa oo arrimahan labada gole laftoodu bay leeyma ka dhex balaamatay xitaa labadii shir gudoon baaba arintoodu waxa weeyaan iyaga laftooda ay khilaaf ka taagan yahay cidimka arintaas xul saartay oo wili ka odaynaysa ma jirtaa isoo jeedisa deenaga ba ku jira gudi ka kooban aqlabada golaha madama tiina xalinaysa samsta labada shir gudoon dawo isma diidayaan hadii labada shir gudoon ka wada hadlana isma diidayaan oo labada shir gudoon waxaan igu hadal hawshood waxay maraysaa in anagu waxaan aaminsanahay inay sixi karaan aqlabada diidina magacowdan maxay ka shaqeynaysaa dawo waxa ka shaqeynaysaa waxay ku qancinaysaa gudoomiyaha iyo way ka wada hadlayaan iyo gudoomiyaha kuxanka labada shir gudoonkan iyo waxay ka baabay waxay ka wada hadlayaan qaladkii la galay oo deen maadaama qaladku uu leeyahay wax meel lagu saxo qaladku horta haduu yahay qalad deen meel loo tixraaco leh oo sharci iyo xeerosaad lagu sixi karo leh anigu waxa la taynaa adag tahay cidda diideysa cidda xilibaanada ay arinta loo xil saaray ayaa kamid balno waa way badan yihiin guddi hadda magacyada kama sheegi kaagama sheegshay karo laakiin waa 12 xubnood gudoomiye way la kulmeen hawshu way socotaa way ka wada hadlayaan waa lagu jiraa inaanu hawshaasi ku qancinno inay sharciga ku soo noqdaan oo ay wixii la qaldan la saxo.